ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibiyaal habeen wanaagsan kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo soomaalida waa kowda bisha labaa sanada labada kunabaatanka qodobada ugu waaweyn ee warka habeenimo ma aada ku maqli doontaana waxaa kamid ah qalqal amni oo so ka jira magaalada muqdisho iyo degniino laga soo saaray qaraxyo iyo weeraro kale oo kusoo wajahan magaalada gooba si gaara loo bartilmaameysanayo oo shaaca laga qaaday al-shabaab oo sheegtay sababta ay u beegsadeen jenaraal galaal iyo in saddex iyo toban sano ay ku raajoogeen qorshe halis uu dejiyay oo meelo badan oo dalka looga qabsaday iyo arrimo kale oo xasaasi oo ay ka baahiyeen weerarkii ay ku qaadeen hotel afrig ee magaalada muqdisho wafdi ay kala hogaaminayaan madaxweynaha soomaaliya iyo raiisul wasaare roblo oo gaaray magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galgaduud lafta gareen iyo guudlaaba ayaa sidoo kale iyagana kamid ah madaxweyne goboleedyada gaara magaaladaasi shir xasaasi oo ka furmaya iyo qodobadi ugu dambeeyay shirkaas iyo weliba waxyaabaha kasoo kordhay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa meydka lamaanihii lagu dilay hotel afrig iyo weliba qisadooda dhabta oo xog iyo macluumaad murugo leh oo aan ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa qeybaha dambena waxaad ku maqli doontaan milatariga mayamaara oo afgembiyey hogaamiyaha dalkaasi intaasi daawad yaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan iyadoo ururka al-shabaab sharaygelinkii dambe ay weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen hotel afriig ee magaalada muqdisho halkaas oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan raggii weeraray hotelka ay karan... markaasi ka dhasheen ayaa dhinaca kale haddana digniino kale oo amni lasoo saaray kuwaas oo tilmaamaya in afar iyo sideed saac ee soo socda ay dhici karaan weeraro argagixiso saacada kadib markii ay shalay soo baxday digniinta tan lamid a waxaa magaalada ka dhacay weerar xoogan oo lagu qaaday hotel afriga xogtan amni ama digniintan waxaa bixiyay hay-ada ajanebi oo ka shaqeeya soomaaliya digniintan ayaa kusoo aadaysa xili shalay galab al-shabaab weeraro ku qaadeen hoteelada afriig ee magaalada muqdisho wararka lasoo saaray iyo digniinta ayaa waxa ay sheegayaan in afartan iyo siddeed saacadood gudahooda weerara ay ka dhici karaan magaalada muqdisho kuwaasoo lagu qaado xarumo dowladeed iyo waliba hoteella ku yaala magaalada muqdisho gaar ahaan hoteelada iyo waliba goobaha kale ee muhiimka ee ku dhiirsan wadada maka al mukarama dadka ayaa loogu baaqay in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqah isla markaana qof walba uu taxadir dheeri ah oo uu muujiyo xogahan sirdoonka ayaa waxa ay sheegayaan in al-shabaab ay qorsheynayaan weeraro kale oo hor leh oo ka dhaca magaalada muqdisho waxaanay arrintan qayb ka tahay tuhumo iyo weliba howlgalo ka dhici kara isla magaalada tan ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay feejegnaan dheeri ah galaan si ay kaga hortagaan weerarada kale ay damacsan yihiin ururka al-shabaab dhinaca kalena al-shabaab ayaa sheegtay sababta ay u beegsadeen generaal galaal iyo saddex iyo toban sano oo ay sheegeen inay ku raajoogeen al-shabaab ayaa shalay gelinkai dambaha ku dhex dilay generaal galaal hotel afrig halkaas oo muddo u degana al-shabaab ayaa shaaciyey in bartilmaameedkooda koowaad uu ahaa jeneraal maxamed nuur galaal oo kamid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkii hotel afrig sida lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta kooxdaasi وحي شاكتان إن دور شارو إساك حيقة إي شبيان عيدا مدى الدولادة كواس وكو هولا نابد بادين تسالاكيش غنع ستضي يدد رايد وكو سوغنا هو تلك حيليقي ودع يقار حي ويرر كيس حيقي سيدو كالي وحا كاسو بحي شباب كاللوغو شاكين إي شانال القلال أيو هسين ويرر رايد دو قيمة هوري لوغو قادة كوحدو دا تاس ويكمي دا هيد دو قاين تي لگو و هنگی اساسی شباب اسلام مرکان ایکورا چوگن سید حیات توان سانو وحاي شاگين ان غلال قيبوين او كلها ابابل كعيدن كهلو سنة اي دقالي هنود دو كولاد دقالة مي غوبالادا دحيا سوماليا غارة هان كتالين ايين تاس وكمي دهي وحيا بها اي او waxaa kaleay sheegteen in qarax iyo weerarkii shale ee hotel afriig lagu <laughs> dilay saddex iy labaatan xubnood halka ay ku sheegeen dhaawacan inuu gaaraya afartan ruux taasoo ka gedisan xogta ay ciidamada booliiska u tabiyeen warbaahinta middaasoo ahayd sagaal ruux oo dhimasho ah iyo tobaneeye dhaawacahi si kastooba sheegashada al-shabaab ayaa u muuqan karta mid ku daarasho ah iyagaoo ka faa-iideysanaya in weerarkii hotel afriig iyo joogitaanka galaal ay kulmeen balse aysan jirin inay galaal dartiisa usoo qaadeen weerarkaasi جانرال محمد نور قال الله انا حريسي ايا كمدها سراكيشي عيدا كوحو الدلكة وحنا دور وانا اكسن او كسو اسمها ايا تاين تا ايدا قلب كسيدا او كسو قبت حلل الله انا حريسي وحاو جانرال كوشاليكو جيريو دي ويرركي هوتل افريق لاو <applause> قاضي وحون اكمد قف ساقال قفو قلن تا ويرركا سي قواس ويكتران افر كم دا قوح دي ويرركا سو قاضي سلمار كان ايد دي intayna ka bixin weerarkii lagu qaaday hotel afrig iyo khasaaraha ka dhashay sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin <imitation> doonaa <imitation> warbixin <imitation> murugo leh oo ka dhalatay weerarkaasi khisada lamaanaha lagu dilay weerarka hotel afrig lamaano dhowaan guurkooda udhacay ayaa kamid noqday inka badan tobanaan qof oo ku dhintay weerarkii al-shabaab ku ekeysay hotel afrig galabnimadii axada todobaadkan kosotank janaay sanadkalabadikunkoabaatanka fahad cabdiraxmaan sandhool iyo farxiye cali cumar oo sagaal maalmood ka hor u dabaal degayay farxada iyo damaashaadka arooskooda ayaa isniintii maanta loo galbiyey qabuuraha jasiira ee ku yaala caasimada soomaaliya sandhool oo ifka kaga tegay saddex aruura kuwaas ay udhashay xaas kale ayaa ka yimid holand halka farxiya ay qudheeda ka timi sacuudiga marxuumiinta oo ymeydkooda la helay xalay sagaal saac oo habeennimo ayaa degay hotel afrik ka gadaal marka ay isfahmi waayeen hotel kale waxay waxay ahaayeen wax qoran waxani waxay ahaayeen wax qoran ilaahi ha noo fududeeyo duugta nwaan dhaqnay jazera ayaan geeynay marka waxaan leenahay guurkooda jannadii fardowsa ilaahi ha isugu geeyo adduunku way calfan waayeen ayuu yiri faarax cabdiraxman oo ah gabadha adeerkeed oo aaska kadib hadlay ismaqalkii ugu dambeeyey farxiyo ayaa qolkii ugu farxiye ayaa qofkii ugu dambeeyay ee kamid ahaa <muchas> qoyskooda oo codkiisa ay maqasho wuxuu ahaa aabaheed cali kaasoy taleefon usoo dirtay islamarkaana uu dhacay weerarkaasi qaraxa ku bilowday ayna xigeen dablegasha hotelka aniga iyo xaaskayga waxaan tagnay hotelka waa hotel afriig waxaa isku daynay inaan galna si aan usoo badbaadina gabadhayda iyo wiilkayga laakiin way dhici weyday dadaal dheer kadib waxaan meydkooda ka helnay sagaal saac oo habeenimo isbitaalka madiina ايو عاب علي او دلها ليسا غو يا دولة دا صوماليا ايا شاكتين وير كايفوليين افر دبلي الشباب كواس وميد كودو اسكو قرحي كان اسمها اسلام مركانا سيد احدا كلا اي هول غل كسو دا, دا يكو توكتين عيدا مادا برسا دولة دا اي اكو قول درايسا تين اي شرحات ديري اي كبي حساقاب كان ماليش تقشي انا ويران هوت الكوي سيد شوكتا اشرر او وقب سياسيين دوان حكومة هاد جرتا. جنرال <سؤال> محمد نور جلال أو نقد وزير الدفاع يتليها إذا ماذا أي كم إذا كنا في أي كان قرحة كبيرة وذي مرحوم كحلقو آسي الدجاج ندو وكسو شيء ذا إجل وقدام بيتنا هدي إنه أجنو مجلة ضد وصم الرب حرون تقبل كجل جدود وح جاري وفد كله جامين أيام مدح وينها جمهورية الفدرال كي محمد عبد الله فرماج رئيس الوزراء صوماليا محمد حسين روبلي mas-uuliyiintan ayaa magaalada dhuusamareeb u tegay ka qaybgalka shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowlada federaalka kaas oo xooggiisa looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo murunka taagan shirka ka furmaya magaalada dhuusamareeb ayaa la filayaa in go-aan mideysan looga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo weliba arinta arin gobolka gedo oo dooda ugu weyn ee haatan ka jirta dalka ay tahay سعداء الكاريز الوزارة هاكو قاري مقالة دو سمراء بيقو صابسا انو كا قيب قلاشير كا مذاحة دولة دا فدرال كا دولة دا حبناه كا او كا فرمية مقالة داسي وحاسد او كالا لقوة دا ان مقالة داسي اي قارة مذاحة وينيال مامل قبل ايد او كاري وحامانتي قارة دو سمراء مذاحة دا مامل دا هيرشا بيليا كونفور قلبيد وحانا بريتا دونا مذاحة دا إيه بنتي لأن مدح وينا اللي علي جود لابي حسين يوف ديو هو جامير يو يا جاري مجال هذا دوس مرة بعاصمة دولة جبلات كير شاب اللي دولة جبلات كجل مدرج وف ديجا وحاسور دو يه مدح وينا أحمد عبد كاري مدح وينا كجل مدرج علي داهر عيد قدوم يها برلمان كجل مدرج دكتور محمد نور جعل وزير حلبانة إيه مامور ككلاء مدحنا هدول دولت جوبلات كير يا مجلة الروس مرة بحوق قبل الدونا شركة وضتشي جمدحت دولت دي دولت جوبلات مدحنا ها دولت جوبلات ككونفور قلب حسن محمد لفت جرن أي كسي هوري مدحنا هير شبل وحنا سيد وكلا فيلا يا مدحت دولت جوبلات يدا كلاي أي جرن مجلة الروس مرة أمان كمجلة الروس مرة يا سي أدهيلو أتكي وحنا مركز السوق يا عظامي سوق جلكو دولت فدرالك يكو ما ملك جل guud ahaan daawadyal warka aad kala socoteen chanalkan waa naga intaa fadlan haddii aada nagu cusubtay nagu soo biro subskrybe sar sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraa wararkaynu halkani soo gelin waana mahaasantiin